Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay asxaabta meel walba joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago software ka saacidaya in sawirkaaga xoogaa yar bright aad ku darto. Sidaad u jeedo sawirkan markiisa hore wuxuu ahaa sida tan, kadibna waxaan ka dhignay sida tan. Wax kale uma aanan isticmaalin sawirkan, kaliya waxaan u isticmaalnay software plugins ah. Sidaan hore usoo sheegnay softwareda noocyadana waxaa loo yaqaanaa plugins software. Waa software kaligooda aan lagu shaqayn karin, waxay u baahan yihiin in software weyn dhexdooda ay ku dhex shaqeeyaan. Marka videogan waxaan u qeybin doonaa 3 qaybood ayaan u qeybin doonaa. Qaybta ugu horeysa waxay tahay sida aan ula soo degi lahayn, qaybta labaadna waxay tahay sida aan ugu shuban lahayn computerkeena, qaybta saddexaadna waxay tahay sida aan u isticmaali lahayn softwarekan. Marka ku soo dhawaada muuqaalkan. marka ugu soo horeyso waxaad soo furanaysaa browser noocaad isticmaalayso. Aniga waxaan isticmaalayaa Chrome. Kadib qaybta searching-ka ayaan waxaan ku leeyahay linkigan aan wada ayaan paste ku leeyahay. Ka walwalin linkigan waxaan idin soo dhigi doonaa description-ka iyo comment-iga waa idin soo dhigi doonaa. Marka enter ayaan leenahay. Kadib waxaa noo geenayaa plugins software-ka ayuu noo geenayaa meesha aan kala soo degi lahayn. Sidaad u jeedo website-kan ayaan kala soo deganaa getintopc.com. kadib meeshan sidaad u jeedo system operationka uu ku shaqeynayo waa Windows 7, Windows 8 iyo Windows 8.1 iyo 10 kaba. Kadib adiga waxaad leedahay dowlad ayaad leedahay. Kadib sidaad u jeedo xoogaa uu is-generate garanaya. Kadib sidaas ayuu isku soo dejinayaa. Sidaad u jeedo marka application-ka kuugu jiro oo lagugu soo dejinaya ayuu ku soo kicinayaa. Marka hadda sidaad u jeedo aniga internet download management ayaan isticmaalayaa. Marka aniga mar hore ayaan u soo degsaday, kadib cancel ayaan leeyahay. Sidaad u jeedo markaasi sidaan ayuu kuugu soo muuqanayaa software-ka. Marka waa WinRAR. Marka waxaan ka dhiganaynaa folder ayaan ka dhiganaynaa. Marka si aan u dhigno marka hore waxaan leenahay right click, kadibna waxaad leedahay extract to aad leedahay. kadib marka software-ka sidaan uu kuugu soo baxo, ugu horeyn waa inaad iska fiirisaa in uu Photoshop-ka uu ku xiran yahay. Marka Photoshop-ka ayaan close gareynaynaa. Kadib sidaad u jeedo software-ka markaad furto wuxuu kuu soo bandhigayaa 64 iyo 86 ayuu kuu soo bandhigayaa. Marka hadba window-ga kuugu jiro operating system-ka kuugu jiro hadduu yahay 64 bit iyo hadduu yahay 32 bit. Marka midkan 86 waa 32 bit. marka sidaad ku kala ogaato operating system-ka computer-ka ku jiro marka hore this PC-ga ayaad right click leedahay, kadibna properties ayaad ka xulanaysaa. sidaad u jeedo hadda aniga operating system-ka aan isticmaalayo waa 64 bit waaye. marka aniga waxaan dooranayaa 64 bit ayaan dooranayaa. kadib software-ka sidaan ayuu kuugu soo muuqanayaa. kadibna double click ayaan siinaynaa. kadib sidaan ayuu kuugu soo baxayaa. kadib waxaan leenahay okay. marka luqadda doonto ayaad ka dooran kartaa. kadib waxaan leenahay next, I accept, next, install ayaan leenahay. xoogaa uu iswadayaa uu ku shubayaa. marka jeega ayaan midkan ka qaadayaa. kadib waxaan leenahay finish. kadib sidaad u jeedo marka filekan crack ayuu wataa. marka serial ma hayno. marka crackan ayaan furaynaa folderkaas ah. kadib crackan ayaan copy gareysanayna right click. kadib waxaan leenahay copy. kadib this PC ayaan ku dhufanaynaa. kadib waxaan ka xulinaynaa local drive C-ga. local drive C-ga waxaan kasii xulinaynaa program files. program fileska waa programmada 64 bit meesha ay ku jiraan. midkan waa 32 bit. programmada 32 bit meesha ay ku jiraan waa kan. marka programka aan raadinayn waa 64 bit waaye. marka double click ayaan ku siinaynaa. kadib waxaan kasii xulinaynaa Adobe. kadib Adobe Photoshop. kadib waxaan kasii xulinaynaa waa plugins software. marka folderkan ayaan ka xulanaynaa. kadib sida jeedo software-ka magaciisa waa Skinfiner. kadib asaga ayaan furaynaa. fileka aan crack hadda aan soo qaadna ayaa inta paste ku leenahay right click. kadib waxaan leenahay paste. kadib waxaad sii leedahay replace the file. kadibna continue ayaad leedahay. sidaas ayuu kuugu shubay. kadib waxaan soo furanaynaa Photoshop-keena ayaan soo furanaynaa. markaan Photoshop-ka aan soo furano kadib waxaan tagaynaa filter. kadib sidaad meeshan aad ugu jeedo meeshan waxaa lagugu soo darayaa photo toolbox ayaa lagugu soo darayaa. marka sida u shaqeeyo sidaan u ogaano marka hore waxaan galaynaa file. kadib open ayaan leenahay. waxaan soo gelinaynaa sawir aan ku baratikeyno. markaan sawirkan aan soo gelino marka hore sida u shaqeynay ayaan rabnaa inaan aragno software-kan. marka hore waxaan leenahay file. kadib waxaan kasii xulinaynaa photo toolbox. kadibna Skinfiner ayaan ka xulinaynaa. xoogaa uu soo kicinayaa hadda software-kan.
softwarekan kaagama baahan inaad shaqo badan aad sawirkaaga aad geliso. Marka ugu horeyso interfacekiisa waa midkan markaasi kadib meeshan sida ujeedo skin colorka xoogaa yar midkan sare ayaad u qaadaysaa. Kadib tolerancegan ayaad xoogaa yar dhanka right-ka ayaad usii yar wadaysaa. Kadib amountigan smoothing waa midkan waa mid oo smoothing ayuu ku sameynayaa. Xoogaa yar amountiga xoogaa yar sare u wad. kadibna meeshan bright-ka ayaad imaanaysaa, qaybta hoose ayaad usoo jiidaysaa scroll-ka. kadibna bright-kan ayaad sawirkaaga ayaad ku daraysaa. xogeer markaan bright-ka aan sawirka aan ku darno sidaad u jeedo sawirkeena waxaa meeshan noogula darayaa bright ayaa noolaga darayaa. markiis hore sawirka wuxuu ahay sidatan, kadibna waxaad ka dhigtay sidatan ayaad ka dhigtay. haddii aad shadowgan isticmaasho xoogaar meelaha mugdiga ku jirjira ayuu kaaga bixinayaa. shadow sidaad u jeedo mugdiga ayuu meelaha kaaga bixinayaa. meeshan highlight-kan asagan waa iftiin kaas oo sawirkaaga iftiin kale kusii yara daray. haddaad rabto waad isticmaali kartaa, laakiin aniga 23 oo kale ayaan geysanayaa. marka sidaad u jeedo marka sawirkaaga kaagama baahan in aad rabto inaad cadaan aad ka dhigto, kaagama baahan waqti badan inaad geliso, kaliya waxay kaaga baahan tahay inaad software-kan aad hesho kadibna aad ku shubato. marka hadda kalaradan hadda aad saxsaxday waad save gareysan kartaa, preset waa ka samaysan kartaa. si aad ugu samaysato marka hore waxaad ku dhufanaysaa calaamadda add-ka ayaad ku dhufanaysaa. marka presetkaaga magacaad u baxsanaysa ayaad ku qoranaysaa. aniga hadda waxaan leenahay Zemkis 5 ayaan leenahay. kadib waxaan leenahay okay. kadib option-kan kale ay kuu soo saaraya. kadib waxaan leenahay okay. meeshan marka haddii meeshan apply preset-ka aan furno sidaad u jeedo meeshan waxaa noogu soo baxayo Zemkis 5ka hadda aan dooranay. haddii Zemkiskan caadiga aan dooran sidaad u jeedo sawirkeena waa mid hore color aniga aan u sameeyey, laakiin haddaan Zemkis 5ka aan doorto sidaad u jeedo sawirka iftiinkii hadda aan rabnay ayuu noogu darayaa. kadib waxaad leedahay okay ayaad leedahay. markaad ka dhamaato sidaad u jeedo marka sawirkaaga hadda bright-kii aad rabto sidaas ayaa lagugu darayaa. marka waqti badan kaama qaadanayso haddii aad rabto sawirkaaga inaad bright ku darto. ugu dambeyn fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo geliyo. waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. badanaa channelkan waxaan uga hadli doonaa arrimaha multimedia iyo software-ada aan isleeyahay aad iyo aad ay noogu muhiimsan yihiin ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. midda kalena su'aalaha dhowr aad iga soo weydiiseen dhanka commentiga waxaan isku dayi doonaa videoyada soo socda inaan kaaga jawaabi doono insha Allah. ugu dambeyntiin waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.